Din makudak mana na anu I will say no. Very sensitive question. Din tam kudak na mana mukte. Aku rasa na aniga sahib kay Faisal. Din tam makabo aniga wadan ka inu wahkum. Lakin wahan kaba constitution ka an qaadanayn inuu san diinta ku xadgudbin niman naga aqli badan mareykan ayaa kala soceen diinta iyo state there's a reason ay u kala soceen it's not joke ma naga aqli badan yihiin waa naga aqoon badan yihiin waa naga waaya aragsan yihiin xirin baashaha la kala soco أنا مرحبا قبل ما كنا ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. حركة يا حيلا أت أنا وقنا حيبي كمتة. ما لدوي اللواني نو. Soomaali oo leeyahay waa professor magacyadooda taqriib aan garanaya iyo wajigooda laakiin la sheego muhiimaha meel bay wada fadhiyaan social media la soo geliyay midba wuxuu leeyahay haddii la isweydiiyo buu sharciyada islaamka ma ku dhaqanaa hadan Soomaalina wuxuu yiri I will say no waa professor Soomaali ah oo Mareykan wax soo baray waa shariicada ma ku dhaqanaa Soomaaliya ma ku dhaqnaa hadii la yiraahdo anigu waxaan dhigay maya midkii ka dambeeyaba dibi dal oo ka darwaa midkii la fadhiiba wuxuu yiri anigu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanahay buu hadalkiisaas sababtana wuxuu yiri tanaba ka sii daran wuxuu yiri Mareykan baa kala saaray buuri diinta iyo nolosha Mareykanna waa naga aqoon badan yahay ofis saas u hadlay waa professor waa naga aqoon badan yahay waa naga waayay aragsan yahay waa naga xoog badan yahay maadaama Mareykan uu diinta iyo kala saaray iyo baashi asaga inuu kaga daynayna saas daradeed saaxiibkay waan ku waafaqsan waxaan sadhihi lahaa buu yiri aan samaysano dastuur aan shariicada dib u geysanaynin kelimadaasi waa kelimo shaydaan waay caamada lagu sira shariicada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dib u geysanayn waku waa professoriintii ay gaala soo tababartay laga soo shaqeeyay ee 40 sano la soo tababaray Soomaalida ha warkoodu kaas waa maxaa la doonayaa ummadani inay sanka uga tolaato ya cadaan iyo reegalbeed gumaysi aan danaheeda ka shaqeynin wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo culimadu baan la wada muqdisho ka hadlayso waa in la fadhiiday soo nasiib xuma ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimada Soomaaliya Soomaa ma taqaan culimadii Soomaaliyeeda la toogtay ee aafadan Soomaaliya haysiyo burburkeeduba ka bilaabato waxa lagu laayay muxuu ah dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keenan shuruuc la yiraahdo xuquuqda haweenka heerka qoyska oo diinta Rabbi si toos uga hor imaanaysa maamulkii markaa jiray baa barnaamijkii qaatay dumar baase asal u hayo keenay markuu maamulkii qaatayna wadaadadii maya yiri war diin Rabbi bay ummadani leedahay xaqiiqadeedana waa islaam arintana shariicada rabbiga kitaabka ka hor imaanaysa yaa inta la qabqabtay abirta laga aslay Soomaali oo dhan oo daawanaysa meeshaana Soomaali loogama horin halkaas la iska raacay 20 iyo dhowr sano kadib oo silic iyo wareer iyo jahwareer ummadu ku jirtay ayaa mooshinkii laftiisi maanta loo keenay dadka ummadu oo la yiri asagoo yara maldahan oo farsamaysan ayaa la yiri aynu qaadanno anu waxaan la yaabay marar badanna waan tilmaamay xoolaha la dhaqdo ariga kaba soo qaad aqli ma leh laakiin Ilaahay wuxuu siiyo xogaa dareena ninkii xoolaha raaci jiray ariga raaci jiray baa yaqaan
adiga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaruhu ka dhacay berri markaas ku soo dareeriso kaynta iyada haydaad madaxa ugu geliso uu soo diri waxba ma arkin hadoogow dawacana ma arkin waraabana ma arkin jiifana ma arkin gududana ma arkin adigii wax soo diday waraadigan maxaa diidanay haddaa daba marto meesha wax jooga male raadna male adigu muxuu ka soo diday yaa wacdaridii shalay buu u joogay soomaaliga calmaaniga aqoonyahanka sheeganaya aqli xumadiisu way keeni weyday war meeshii shalay ummaddu ku burburtay oo wacdarahaasi ka raacay adhibaaba ka diday ka did waa garan waay waxaasi wax marka ummadda taladeeda wareerinay muhiimaddu waxay warku waa ila sibqadee maqsuudku wax weeyaan ummadani inay diinteeda qaadato mujtamaceeda iyo mujtamacaadkeeda iyo dowladaheedaba waa meesha maxakka awa waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto halkaana way meesha laynagala dagaalamayo.